ساعدوا وسجالكي في النمو وحن سفر كجا بحني مجال ده هرجيسة النجوع عكس سارني وضد بري وجا بحدا عاصمة الصومالية. صعدال كي جنا ياكو سيجي دبور تجعني باء أو كم دبورها وجود دار الصومالية هل سعيبا أو نسيحين اللام بجنب بربر كوريدور أو سي عصري اللوردسي iskuna xidha deegaanada Soomaaliland ayaa waxaanu go'aansanay inaan ku yara nagaano oo aanu seexano magaalada Dubato waa deegaanka aanu ka leexan doono marka waagu baryo subax wanaagsan daawadayaal hadda deegaankan aan ku suganahay waxa loo yaqaan Dubato waana deegaanka aanu ka leexan doono ee aanu uga leexan doono burta Gacalibaax markana ayaan sii wadan doonaa safarkeena waxaan ka jarmaadi doonaa tuulada Dubato oo magaalada Dacar Buuruq dhanka koonfur galbeed kaga beegan 17 km deegaanka Dowra waanu soo marnay intii aan safarka ku jirnay waxaa ka jirtay abaar iyo dabeyl xagaadran taasoo sii xaloofisay gasiinkii xoolaha سفر دیر آن سوگ نی کدیب مدشان سعی برا و هنوز سوگر نی برت گانی با و قرشها یگوها. داوود هر کنم کسوجانه های و بور تگان لباح کرکه دسره. گر هن عرف کو قوی بور تاسی. سیدی دیم وقت داوودیال و دلو آد اردر. اسمار کان سوگی مادان دوحی آدو تربدن. او ککنی بوره. بور تن هد آم کسوجانه های و بور تاریخ و کله سومالیلان. هدی نقط حق در حیس که هدی نقط دن عی دجالدی کل عی سومالیلان. بیحی او کمی داد کدیگان کن اسلام مرکان او کل شی اسلام گابتن و حا او گوب چوگ و ها لعذونی بدن او بورتن کدای بیه ها بدن و حا کدیگان مار بورتن بورت بگیریم ها و حلیم یا ویش کمرت اکی کو تبر و حا و حا کعب حا و یانگ حیوان يا كان حاروين بقى ير يرها كذي بدو حبة حاروين لا ها ي كان حاروين أي لا لا ها المركا بورتا هذا ما يعبد كل شيء يصير بورتا يا تشيخ الشيخين آه بورت الشيخ ها وين قلت هاي إن بيحوا واحد تاينين آدوا دقوين قرمة ده تهذب وواحد شو رأيهم كا لحية جديدة لحية جديدة صنع مركا حاجات كلها لطي قوة قوة ده هلكن بورتن عن اللي بيحها حاجات كلها لطي يعني ما حد يسوي شوكتي واحد تيقف وين ويا أرجع ويا بدن الصومرين لعدوم بدن لك كل مي واحد يبدو يسوي شوكتي محكم ده وحكم ده كل شيء ده كوقحي كما قحين ده هلكن هكذا لقي مقح ها كلي جاي بعد سهري وحن عانا كسوق على شر ما لو شر هذا هاي يا أنا حسن دي كون نورا يس كون نورا ها بركا بكرية وبرتون كون نورا يا كلي جاي ما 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 لو شر هذا مركا دجالة دي كده عي دلك دجالة سوكيه ميانة برت سوقاري يا سومي قاري وحن سو قاري ما في فقط شيء بس سو كذي ما خلاص صوت بحاجة هتلو لا فقط شيء ده سياد آه ما خلاص صوت يوسف كروين بورت بحاجة هاي بقدين يك بقي ها
buurta gunteeda kolkay soo karaa may baqi jireen. marka sababaha u baqiyeen maxaa ka mid ahaa? haday ka mid ahaa kayntaas umaan noqotaa colmiga. marka waxay sababaha isku leyn doonaa? haa. waa tahay. buurta imikaan ku suganahay, imisa goobood oo dabiiciya oo muhiim ah ayaad ka taqaana oo ku yaala? waxa lale wax godan ka aqaano qadiimiya wax yar weey. wax yar weey. goobo kale ma taqaanaa? maay. oo loo dalxiistago? maay. dalxiiska la sheego waa gacan libaax. gacan libaax. waa tan. tanaad joogtid mar imika. intii aad jirtay ilaa maanta dhalatay ilaa maanta gacan libaax dhinacna ma uga baxda? maay. maay. waxaan la qabsaday mar qabowgeeda lay dheera nin maanta ila da'i oo halkaa ka tegayo ka soo qaadanaya dayi maraaqaad ma jira yaa ma jira de waxa weeye qabowgan hay marka buurta weyn ognahay aad bay raf u tahay saadka amba waxyaabay dadku quuta daruuriga biyaha halkay dadka ku dul nool sida adiga oo kale halkay u soo maraan? waa soo maraan yaa wadooyin bay leedahay kow haddaba maanta goodiyo wadahay weydiinin waayo si kalaa jirta maxaa jira god iyo wadooyin laga soo galo yaa abeed baan kahay ma kama garanaysi? haa. waa tahay xayo dadkii baan dee isku dhex jira. isku dhex jira. haa. goobaha taariikhiga ee buurtan ku yaala waxaa ka mid ah gurigan burburka xooggani ka muuqdo oo ah goobihii uu ingiriisku kaga sugnaa Somaliland. waxaa dhisay ingiriiski. waxaan u dhisay wuu ku raaxaysan jiray. kow bartaa wuxuu ka kulaan jiray ma dabka ceeryaanta marka timaado yahay. marka dhismahan muxuu u dhisay? sababtuu u dhisay maxay ahayd? wuxuu u dhisay ha lagu raaxaysto. ha lagu raaxaysto. haa. marka ma cid buu ku maamuli jiray meesha? may. ma jirin. marka markuu dhisay waxyaabihii shaqooyinka uu u qaban jiray bulshadii halkan ku nooleed maxay ahayd? kayntuu ilaalin jiray ugaaduu ilaalin jiray wuxuu qortay maata ciidan buu qortay ciidan xoogland ee ka tirsanay ayuu gurtay. haa. markaa hadda dhismahan aynu ku sugannahay waa dhisme aad u qadiimiya. waxaa jirta iminka sagxaddan hoose looxaanbaa ku jira. waa run. haye markaa sababtu looxaanta u geliyay maxay tahay? waxa weeye yaan maartay yaa masaska iyo bahalka hoose geli ayay guudku yaa ka xidhay guudkan kaluu ku xidhay oo uu masasku ka cabsan jiray. haa. waxaa joogi jiray masas maana waaweyn intii baxrasaabkan yaa lagu beeray ayuu ka tegay. hay. dhismahan hadda goormu ingiriisku ka tegay? hadduu ka tegayse sababaha uu uga tegay maxay tahay? wuxuu ka tegay de xilligiiba ka dhammaaday. waqtigiiba ka dhammaaday. waxaanu helayday dowladnimo iyo kolkaasuu ka baxay. wuu iskaga baxay. haa nabadgelyo yidhi. dhismaha waxaa lanoo sheegay in daaqadihiisa sidoo kale albaabada ay dhammaan ka koobnaayeen quraarado. arrintan maxaad kala socotaa? waxaa ku jirjiray halkaa mar muraado taa iyo taa iyo taaba
لا بحر مرادو ما البابدي اها يا كجري اها قوي جيران وميدا دو قروح بدن وحانا حسين مدن ان دمان درتن كو تالا بورتن ان لهن وح قدحا دي دي إيمان شاهد الحيس ياشا أي وقت النهاين ما دام يبلعد بورتني يسبدلن قوي يجيرا والله يجوي آدو في عن بانكو قاتي ما دام أنا ولقي إن دسارين تا أن مجال هذا كل صور ده شيء وما تيكو تي بورت قال لي بح بلا كلا آدو الحيس بدن أو كلا يعني رجين نينا نسافر كنا كو قادم دهنا الله هو دل قال هذا يمكن حنتاجين دنكي وقوي بورت قال لي بح وأنا أقول شفيع شعيع مش تيفي.